runti dadku aad ayay u cabanayaan. Banaanbaxyo waxaa jira 2 usbuuc hadda socda oo dowladda Mareykanka socda, inaad ogeyna laga yaaba dadka Mareykanku 100% waxay kasoo horjeedaan, la dhihi karaa hadda Israel ay kasoo horjeedaan, way nacaan, qaatil bilaa ka taagan yihiin, dhaqaalahoodi ayay qaadanayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, maalin kasta waxaan aragnaa dadka walaalaheena reer Falastiin oo la xasuuqayo, dadka reer Falastiin oo guryahoodii deegaanadeedii la burburinayo, dadka reer Falastiin oo caruurtoodii runtii la leenayo, ayagu weliba 1 bilood 2 bilood 1 maalin 1 usbuuc dhalanaa la leenayo, la dilayo, oo caruur yaryar oo la dilayo ayaad arkaysaa. Dadka reer Falastiin oo xeryo qaxooti ay ku qaxeen lagu bambi gareynayo, dadka reer Falastiin oo isbitaaladii ay u carareen oo macnaha maxalla lagu daweyn lahaa runtii lagu bambeynayo, la burburinayo, dadka reer Falastiin oo la yidhi wax gargaar caalami ah ama qof isoo gurma kara ma arki karno, maba jiri kara la yidhi. At the same time, dowladaha reer galbeedku, ama dowladaha ayaan ka hadlayaa, warkaas si fiican u xasuusnaa, dowladaha reer galbeedka ka jiraay waxay dhahaan Israa'iil waxay xaq u leedahay inay istifaacdo. Waxaan ay sameynaysaan waa wax xuquuqdeeda ah, waa self defense ka dhigan, waa self defense ay dhahaan. Iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan oo ay gudubtay Israa'iil, sharci walba adduunku yaalo way dhaaftay, beyond sharcigaba iyadaa ka weyn. Israa'iil waxay ka baxsan tahay sharci kastoo adduunku u yaala. Xitaa waxaa sheegay qaramada midoobay, way sheegtay wad institution kastoo adduunka ka jira, wuxuu sheegay in macnaha maxala Israa'iil ay jibisay sharciyadii caalamiga ahaa ee la isku raacsanaa, ay saxiixday adduunyadana saxiixatay. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinin sababtu maxay tahay, oo iyadoo Israa'iil waxaasoo dhan sameysay, human rightskii dowladaha reer galbeedku ay ka hadlayeen lahaayeen, human rights aan u doodnaa, ma human rights aan ilaalinaa, ama xuquuqda bini'aadamka aan ilaalinaa, ayagoo ka gudbay oo bini'aadam waxa uu sameeyay waxa ugu xun sameynaya oo qalbi xumo ah oo aan la arki karin, haddana waxay leeyihiin waa self defense, waa isdifaacii Israa'iil waxay xaq u leedahay ay sameysay. Marka waxaa la rabaa inaad isweydiido horta, mararka qaar maskaxda ka shaqaysido waxyaabaha dhacaya maxay u dhacayaan. Waxaad aragtaa Russia Ukraine in lagu haysto oo laleeyahay Russia waa xasuuqayaal, genocide ayay galeen, dadkii ayay laayeen, saanay yeeleen, waa racists, wax kastoo xun ayada dowladda Russia iyo Vladimir Putin iyo dowladdiisa lagu sheegay ayaad arkaysaa. Haddana Israa'iil marna lama yiraahdo waxaasay sameysay, xitaa lama dhaleeceeyo. Maxaa keenay marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Hadalkaasoo dhan waxaan isu aruuriyey inaan ku fahansiiyo waxaan oran xaqii ka socdaan. Waa muhiim inaad ogaato adduunka waxaa jira wax la yirahdo sayan, waxa la yirahaa jiro sayan, waxaa loo jeedaa dowlad rabbaani ah, dad rabbaani ah, location rabbaani ah, wax samada kasoo dhacay oo ilaahay og yahay oo ilaahay doortay. Kacbadu sidee ku taa adiga? Kacbadu meel barakeysan oo wanaagsan oo rabbaani ah oo ilaahay subxaana watacaala nooga yimiso, anagu dad muslimiina haddaan nahay ma aaminsanin. Gaalada intooda badan ama in ayaga kamid ah waxay aaminsanaayeen inuu sayan government inay jirto, dowlad rabbaaniya oo adduunka oo cirka kasoo dhacday oo ilaahay subxaana watacaala uu og yahay inay jirto. Okay, dowladdaasna waa yuhuudda. Midda kale waxaa u sii ololeysay arrinkaas ayagaaba ka sameystayba, oo macnaha maxaa la lahaa dadkii dabeecad uga dhigay oo reer galbeedka si xun u fahansiiyey oo yiri calshan waxaan nahay dowlad sayan ah, sayan dowlad rabbaani ah, dowlad lama taabtaana, dowlad muqadasa ayaan nahay. Okay, reer galbeedkuna waa qaateen iyadoo weliba ay ku saleynayaan waxyaaba ay ku arkeen baybalkooda ama kitaabkooda kristaanitiga ay ku arkeen. Kristaanitigu shaqo iskuma leh, waxaa jira Roman Catholica jira ma ogolo waxaan dhacayo, dad badanaa jira oo macnaha maxaa lahay kristaanitiga aaminsan. Haddii aad aragtana waxaad arki doontaa 75% haddaad u kuulgasho arrimahan, 75% haddaad adduunyada maanta fiiriso waxay kasoo horjeedaan, dhammaantood waxay kasoo horjeedaan dadka reer galbeedka, shacabka ayaan ka hadlayaa, waxay kasoo horjeedaan xasuuqa Israa'iil. I hope Israel flourishes. I just don't think it's worth an American life or an American dollar. You don't think the existence of Israel in the world is worth an American life or an American dollar? Not only Israel, sir, but Saudi Arabia or Kuwait or Bolivia. I'm much you really more... can't, you're really not telling me that Israel is on a par with Saudi Arabia. I'm telling you, what I'm telling you, sir, is I'm most interested in the survival of the United States.
at least in the United States, we're pretty helpless. If the Israelis attack Iran, the power of AIPAC and the lobby here, they own the Congress, will lead to our support for whatever the Israelis do. International laws and taxation ku bixino and service kana lagu qabto aan macnaan xal ay u bixino iskuulaadkeena lagu dhiso oo dadka lagu taageero tabarta daran Israel lama sii karo ay leeyeen lagu ma taageeri karo ay leeyeen waa diidan yiin. But I believe that Israel has a powerful stranglehold on the American government. They control both members of the House and the Senate. They have us involved in wars of which we have little or no interest. Our children are coming back in body bags. Our nation is bankrupt over these wars. And if you open your mouth, you get targeted. And if they don't beat you at the poll, they'll put you in prison. So I'll show you the one mark. Wahano and Hassalwa. Sidan Sheikh Wahajita, Wahu Arkan, the bed to let Sayana, that Sayana, and Manam Hadul Sayana, you Arkan, and Yehuda Yuhalbu Lahrida, Sayan, Wahrabania, Wah Mukadasa, you Arkan. مقدس محاكاة لها طبعا وحنا وحنا محالا وحنا الحريرة دين الحريرة وحنا وحنا الدنيا الحريرة انت الدنيا الحريرة طبعا يهودو ايضا وحي اسكار لكتاي ان معنا محالا ساين ايضا اسكار لكتاي ساين ان يسموح ليرايا جرى انا مخشاني انك ما قاني ان غلو ان كان صومالي جوغو كالو حاليا دولة دا سهنوني دا مصور على الاركة ومقلنا ان سهنوني دا يوحس وشيغا انا دبك وشيغا سدح نوع أي معناه محل أو كلا بحان. دقال أحان وحيوين سهنونية دا سيوين سياسة أحان سهنونية دا سيوين دين أحان تدك قار أو كريشتانة تقاميسا وحيوين صاين أيوين أو مقدس أيوين سيدي مقدس أيوين تن دولة نمدا أما political aspect وحيقا وحي إسكردقين إني صاين يين محي إسكردقين دقال أحان إسكردقين واسكحرين دقالها يدولة نمدا مجرو een madaxweyne Mareykanka soo maray oo la doortay iyadoo raali ka ahayn Israa'il iyadoo raali ka ahayn dawladda Mareykanka iyo maxaa hala wadankan aan joogo Mareykanka aan soo laayay inkaga soo qaadaya kuwa kale waa la mid oo calaashan sida aad kan u fahanto u fahan een wadanka Mareykanka qofka hadaan ilaado maanta xaq waxaan u leeyahay waxa la leeyahay aniga xaq waxaad u leedahay inaad madaxweyne noqoto inaad saan noqoto hadaan ahay een US citizen hadii aan ahay أما قف موادن أمريكان هادان هاي وحالي لي هاي واحد حاقو لي هادان ترتم عد سيم تايم ما ترتمي كريزيد وحنا كمكيني كريزيد هادا دقالة هيسا بيت تك كمبري وحالي رايا جيرو أما فرماسيتيكال كمبري وحالي رايا جيرو أما وحي كتل مع بيك تي كمبري أما فرماسيتيكال لبدا سا وواوين أما انتظر كوصو سارة سيدا ماكدونالد كوكالي ستاربكس كوكالي وحاسودن ووذي يهود جوجل فيسبوك يوتيوب وحرب تشاك انت تيك توك مركه لا ريبو واسغنا ويرر با انا كو سوده انت كلا ود يهود يهود يا دقالو دهيس يهود يا مامش انيغا ميدان كو شيغايا نينكا معنا محل وان انت تسد انا قف كعبنايو دهايا علشان ان ليما دورنايو حدي معنا محل لا انا يهود تاغيرين او علشان وي كو بريشر غرين ايان الى السياسه دك بحد لما دورا كرو labada aqal ee Mareykanka tusaale kale ayaga maamulo madaxweynaha Mareykanka ayaga maamulo ninkan iska jareenayo oo waxba ogeyn ayaga maamulo la diploma dooranayo een wuxuu raadinayaa hadda approval ayuu raadinayaa een approval uu raadinayaa in Israel ay raali inuu Israel raali geliyo 2024 ka waa kan Soomaa waa wax kamid ah taageerada hadda dawladda Mareykanka ay u fidinayso Israel waa wax kamid ah waa campaign macnaheedu waxa weeye approval ay ka raadinayso أما معنا محلا قرانشو يكره دينيسو دولة إسرائيل أما معنا محلا يهود يكره دينيسو يعني دولة دين دولة ما أقول سنية مركا حديث يسان كواس كهلين حديث يسان كواس كهلين أبروف على هذا كهلين ملحوين نما نقو كرتيد يعني معنا محلا السنة نما نقو كرتيد خاصة بريفرسنسيف نما نقو كريس مركا أيغا دقال أهان يسياسة دهان وحي ساقر ديان وح مقدسة مركي دادك مرايقن كعط لغرق هذه لها وحي عطك كرهديان كو إسرائيليين تا أي كراديان قفك مركا إسرائيليين تأتلناي وودن أما معنا محلاي ودول وحي جوغان أو يكو قبصدان حوكو يستان دول سان مركا ليرانا لبس ساعدو دادو ودح بيه كاريسو سان مركا لو سعدان سدي ساعدو
دولة مرينكا واتقا انا دولك مرينكا يكو فريدو و very unfortunate ان دولة انتاس لأيه يهو كان ستو او داعي اي او داعي سنتهي داد ايه قدن اسكا كوبا و دقالو دي يكو بحينيسو و معناه محال لها ايضو وليبا باهي لوغا بختينا ايو ودنك مرينكا حد حالا اذاقا كجر تسعر برارا كجرا روندي دادكو عادي يو عبانا ايان بنا بحي يو حاجر اللبا اسبوع حد صعدة و دولة مرينكا صعدة انا دي اوينا لغي ابا dad ka mareenku boqol kiiba boqol wixii kasoo horjeedaan la dhig kara hadda in Israa'il ay kasoo horjeedaan way aan qaatil bilay ka taagin yiin dhaqaalahooda ay qaadanayaan marka laga reebo in yar oo la yiraado evangelical waxna asi la yiraayaan maleenaya christianity ka tirsan qoloyinkaas waxay aaminsan yihiin marka diinahan waxay u aaminsan yihiin in macnaha maxaa la Israa'il in la taageero ay qasabta waxa soo jeeda qolaan Donald Trump iyo dad badan waxaan arkay dhahay Donald Trump loo codeeyo Donald Trump haddad u codeey saxta in kan uu ka sii daranayo waa ninki qudusiyay waa ninki hadda wuxuu leeyahay ba calashan in qof kasta oo yiraado Falastiin waa macnaa maxalla walaa kar taranyahay waa la xasuuqay Israa'il waa genocide sameeyay qof kasta yiraada waa deport gareynaa or later on so according to him حتى معلم حاله هذا الكلام كان الله اللي يرد دوم ذحوينه خبص له ويد بورت كريكر هاي كده جنتر ميد بورت كريكر وباي لا لكن هو يرساس أم بي بنتو ومعلم حاله ذاتك وشيء أساس هو أوكي هذه سن فرصة كورة هذين الدنبيو واحد بين أي سن كورة هذين and مركا لقى الأهان أيها الساين بس كده جاي and معلم حاله هاي and قلوين كثير نوحيو أمسين دينان تتكلم رأين كان كوشي أمريكا يرير في البيت كو qaatir billaah dadka taagan yiin waxa laga banaabaxaya New Zealand waxa laga banaabaxaya wadanka Mareykanka oo dhan meel walba laga banaabaxaya dadka banaabaxaya ma ahan dad muslimiina ma wadad kristaana tii aamisan oo macnaheedu maxaa la dhahay arkila waxaan awl ma arki karin wax un TV la soo fariisto ad social media iyo soomaa sawiradii arkayaan oo duqeymaha arkayaan waxa dhacay arkayaan dadkuna dad qalbi la waayay bilaadnimadu wax jira waa marka dadkii ka banaan baxay waxa is xasilay dad dowladaha ku jira is xasilay Australia kale wasiirki gaashaandiga is xasilay Australia's message tonight our country faces a grave threat and it comes from the old enemy and I know that I am unable to meet the moment so this afternoon it is my solemn duty to resign as Australia's minister for defence dadku boqol weeyabeen dadka la doortay ee Mareykanka xilalka loo doortay ee dadka maamulaayay wadanka maamulaayay ayaa macnaheedu maxaa la yahay wixii la yihiin hata fursad ay ku hadlaan markay intay imaadaan meel publica ee dhahan Israa'il san way qofka ka caad Now is not the time to play political games. We need to make sure that the other nations and terrorist groups do not Now is not the time to play political games. How many bombs need to be dropped on Gaza before we go over a ceasefire? How many children need to be killed? Our families are dying! Our families are dying! We need a ceasefire now! We need a ceasefire now! Ceasefire now! Arurta dishin hasuqa tahay en manam halla en chobayr no kale wa rumaysa waayba marar qaar naagta liraado aan Haley oo kale naagti ee qaramada mid ay u qaabilsan Mareykanka oo kale oo hadda u tartamaysa oo raadinaysa xilka madaxweynenimada meel ay ka hadlaysa markaas ay waxay soo hadal qaaday foreign policy wadankan ama siyaasadda la xiriirta dibadda ee wadankan markay saas soo hadal bilaawdo waa lagu tufay I'm here today following a very busy few weeks in American foreign policy Thank you.
intaas oo qofka ku istaagto waxa la gacantaada dhiig ee leedahay wax dhintaa tahay ilmahaad leysa ilmaha leentooda macnaheedu maxaa lahay aad taageertahay ayaa li marka wax badan aan socdo aqalka cad hortiisa dadaa waxay ku banaan baxayaan laba usbuuc oo xariir ah wadamada carabta kama dhacaysa ugu laba usbuuc oo xariir ah ayaa banaan bax ka socda oo aqalka cad ay hortuban yihiin waxaan rabnaa inay lacagtan inaan Israa'iil la siin waxaan rabnaa inay in ceasefire la sameeyo oo xabad joojin degdeg ah lagu dhaco Israa'iil waxa loo aaminsanyahay Zion inay tahay ay u aaminsanyihiin Zion inay awood ama power ka sarreysa ay tahay macnaha maxaa lahaay macnuhu ma ahan dadkan wax laga raadinayo laleeyahay tusaale oo kale Joe Biden oo kale waxa laga raadinayo inuu ceasefire ku dhawaaqo maya Israa'iil markay u sheegto tiraada ceasefire aan ku dhawaaqayna ama waa annaga u baahan unbuu calashan ku raacaya waa qof puppet ah oo macnaha maxaa lahaay dowladba aan ana mahallaha imamatul dowlad mamatish dadkaas amatisha aan waxay weydiinaan dadka mareekanka why Israel is so special Israel maxay special u tahay maxaa qaldan maxay caruurta Israel caruurta Falastiin ay ugu duwan yihiin kuwa Israel iyo kuwa macnaheedu maxaa lahay aan Ukraine maxay u bedelay aan Israel maxay u bedelay inta Russia maxay u bedelay inta xasuuq maxay u kala bedelay dad la xasuuqad dad la dhiga la daadi maxuu kala bedelayn hada adduunyadii oo dhanaaba fikiraysa oo calashan maskaxdoodu furmay wadamada muslimiinta hadda waxa ugu dadaal badan oo ugu taageero badan Falastiin marka laga hadlayo dadka reer galbeedka dadkan ka hadlaya dawladda ma hadlaa aniga dawlad waa siyaasina lama dooranayo ilaa Israa'iil ay approval siiso I'm telling you right now haki wiliga haki sugi dadka Donald Trump dhahay waa dooranayna ninkaas aan macnaheedu maxaa la dooranayna waxba ka sugin asaga ruuxiisa waxa asagu ka dhawaa evangelical maala qolooyinka oo kristaanatiga waxaan aaminsan inay muqaddas yihiin yuhuud ayay macnaheedu maxaa ka soo jeeda marka ha sugin waxa soo dhana sugin xaaladaas aad jirta waxay u badan tahay laakiin pressure ka imaanaya dadweynaha in dawladuhu isbedeli doonaan waayo at the end of the day ya codka bixiya dadka bixiya insha Allah hadii la yimo galada ayaga ruuxooda ayu Ilaahay ku difaaci doona Falastiin insha Allah hadii la yimo khair baan in dhaafay wixii update soo kasoo baxa ama dhacdooyin oo ka yimaadana waa isla xariir doona insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh